السلام عليكم ما أنتوا حنكاد لنا أهرين وين أو دمانتين أو ليس فين نقوضة هسا أنت تقار مركي حال أهلين ويكفى إديستين حالك قارنا أي حلين وين دباتنا وكانتي وحن رجينا يا موقال كاني إن أتكيلي دونتيت نولا الشادان وحبدا أي كبدل دونتو سود وادا حلقة دينا برامج كان ما أنت وحن أوبا مقعدرني معمولك مريديت أي شخص يديت سود وادا سؤال بان قويدين يا مدر انتا ان دخلي اغا او دربت دمانا ايو حدي جواب تاد حالتا هاي اغو حالكا اغو مسهلانو وحاد او باهانتا اينات حال راديسو دباتي داس ملايين قف اي دوندان دافهتا كوكالا نول ايه هيستا وحانا لو يقانا مامو الحبو مالي ديت العاقتو ادي قعانتا اغو كجرتو حياراتو اما بدناتو وحي او باهانتا اغال اقون سي واناكسن لسي لوغو مامولو waayo lacagta haday badan tahay oo aan si sax ah loo maareynin ma raagto balse lacag yar oo si sax ah loo maamulay hanti waarto ayay noqotaa wax badanna waa lagu sameyn karaa maamulka maaliyadeed kuma xirna yaraan iyo badnaan dad badan ayaa dhaho sababta aan ugu wacnayn maamulka maaliyadeed waa dakhligayga oo yar taasina sax ma ahan sidoo kale waxa saameyn ku leh nidaam wanaaga maaliyadeed qaabka ay lacagtu nagu soo gasho tusaale dadka badanaa waxay aaminsan yihiin in ganacsiga uu ra'asumaalkiisu badan yahay oo dabdhexaad u yahay ama uu noqdo ganacsi u bulaalo ama faa'iido badan keena dadka fikraddaas aaminsani waxaad arkaysaa ayagoo lacaga badan bangi ka soo deensanaayo weliba in ka badan inta dakhligood uu yahay hadday dhacdo inay ku guul daraystaan ganacsigooda waxaa lagu yeelanayaa deymo badan dakhligooda oo ah muddo dheer waxay ku bixinayaan gudista deymihii lagu yeeshay dadka hantida badan haysta ganacsi kuma sameeyaan ra'asumaal faro badan tusaale qof 10 milyan qaba ayaa waxaa arkaysaa inuu maalgashado lacag gaarayso $500,000 ogow weli wuxuu haystaa lacag 9 milyan iyo $500,000 ayuu haystaa oo aan weli aan ku sameynin maalgelin sidoo kale maalgelintooda inta badan waxay geliyaan hantida maguurtada ah sababtuna waxay tahay haddaad maalgashato hantida maguurtada ah hadday khasaarto ma dhumineyso asalkii ama lafihii lacagta lagu maalgashaday qawaaniinta maamul wanaagga maaliyadeed waxaa asaas u ah sidoo kale kaydinta lacagta daraasad mar dhow uu bangiga adduunka ku sameeyey heerka kaydsashada lacageed ee bulshooyinka adduunka waxaa kaalimaha hore ka galay shiinaha jabaan iyo dowlado kale shiinaha iyo jabaan waxay ka galeen 35% halka maraykanka ay ka gashay 800% carabtana waxay ka galeen 300% soomaalidana daraasad laguma soo qaadanin daawade maxaad u malaynaysaa soomaalida heerkooda kaydinta lacageed inay gaarayso fikraddaada ila wadaag anagoo arrinka kaydinta lacageed ka duuleyna waxaa jirto qiso cajiiba waxaa jirtay haweenay lagu magacaabo grace granar waxay waalidiinteeda dhinteen markii 12 sano jir ahayd sannado dheer kadib waxbay baratay waxayna noqotay sekreteer ka shaqeeya shirkadaha shirkadooyin ka mid ah grace waxay ahayd qof dadaal badan oo nolol wanaagsan ku nool oo u maareysa nolosheeda si dabiici ah inta badan nolosheeda waxay ku nooleyd guri iska caadi ah weligeedana ma iibsanin waxyaabo aysan u baahnayn maaraynteeda maaliyadeedna aad ayay u fiicnayd wax khalad ahna kama jirin nolosheeda haweenaydani waxay geeriyootay 2010-kii iyadoo jirta 100 sano geerideeda kabacdi waxay ogaadeen dadkii ka agdhowaa in $7 million ay uu deeqday hay-adaha khayriga ee magaaladeeda ka shaqaynayay dariskeeda ay siqaaneen way qaadan waayeen macquul ayna la noqon weysay waayo waxa ay dadka dhareed ma jirin marka kor ahaan laga eego nolosheeda iyo habdhaqankeeda ugu dambeyn waxay ogaadeen in maalinka ay shaqo bilowday ilaa maalinkay howlgabku noqotay inay mar walba dakhligeeda qayb ka mid ah ay ku maalgashanaysay shirkadaha iyo ganacsiyada yaryar iyadoona aysan samaynin maalgelin sidaa u weyn hal mar ah sannado ka bacdina malaayiin ayay u noqotay lacagteeda tanina waxaa lagu magacaabaa maamul wanaagga maaliyadeed